السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدن كل أنتم ناس يكونوا سودوا هذا برنامج كان يكون ولا ورر كي ودم بيسبورس كا إيه سو كل شيء كوني كارما حنت سوق يوروب كجيران فضلا دعوة دي أتى صاحب نو عصب دنا الكي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كامرنا وحي مرك واد كوب الله بنا دعوة يا شقي ما بدويل كل قوم قح أمد ديالو أي عوانا القادنا كدي مركي لو أركينو إما هذا هوتيل ككوح منجس نات عيارة سوق ديالس إلا يقان لوري هوتيل وحونا قيب كي عيارتوي مع الأول جان الصدر وصح الشيء وحلقوا هذا أمد ديال عاون كسر مقدمة يونايتد كل كي وجاي كوحد وست لامنات كولان كاترسن وريق شناد اف اي كابك ويلكان ايفوريان كوحد منجس ناتي حقاق الدواي سو يبسدن لكن كوحد ادلانتو اما كولي جوغي بشي جناي كسو قدبنو اما ذا جران كول ترافود بلسو حالو قدر كوحد دلن يرادا هل كاس نحو كدي وعدر هير سرا سادرتي وحال رجينا اما ديالو عاو دبعا مركي غورس كوحد كوادي منجس ناتي نو كسو مقضو عياريان كان تيدو ناسا معنا اولي قهن السوجر حوليس حقن لغو سارا انو جان السيو ما دام ازدي تونجر كان دبعا بنديق هير سرا وكسمي كوحد دلن يرادا يونايتد صدو كالات النادي ادلانتو وقت جو هو مقضي عياريان هرمر بلارن سمينا وانا سببت كانت ما يونايتد اني كسو بحيان صدنا تدوي مليون او بون سادرت دا ودياش كان بدن تاغراش من جسنات وحي بره بشد سوين و هذا الهيان اما ديالو كوحد كواد قيب كان نقضو كسو هوتيل كلو يقان لوري هوتيل يسكون ديارنا كولن كعاو من جسنات وست امينات اللي وجهيان هديك شحد كواد وسو غري دوني هدي كرسي كات كسو فري سندنا لكن ويل كان وحي وين اوتي دبعن سكوار كغول انه سو غلو او معنا اول كان صدر كسو ساره 32 جلده كان وحو كميد ان يرد قارات يوروب او فيعان كاسو لو تلما مستقبل كدو inuu kubadda cagta qabsan doono wuxuu ciyaaray ama dabcan si qurux badan u dhin laba kulan oo dabcan kulan Manchester United 6-3 kaga badiyay kooxda Liverpool laba jeer shabaq u gaaray iyo sidoo kale kulan Man United dabcan 6-4 kaga badiyay kooxda Blackburn Rovers asigoo 3 gool caawinaad ka geystay sidoo kale tan gool dhaliyay waa 3-3 jiladan ka hadleena ee kooxda kowaad ma aha waxaan sugan doonaa marka caawo ama Diallo iyo Janis kala siin doono nasiib aan aan lana wiilka hormarka ballaaran sameeynaayo bal markaana soo qaadana qodobku aadan daawadayaash qanbada kooxda Arsenal kulanka dabcan tartanka UEFA Europa League wareeg صدنا لبعض لبعض كورن إلى عيار لات كوحدة بنفيك وحال الشقين لو عيار جران حد هذا سدها تندب عن يواف إشاعة كقادين جان ريسك داود ياش كم بدأ من دام إيسن سود وين وحيس لهن لبعض لوك ميت كم يدب عن وحال وعيار دنا جران كين لكن صورت قال ما سوب تو هاتن دولة البرتغال وحي كورن بقضي دولة مات كيو كي جوده البرتغال إيسن سود قال كرن سادر تي داود ياش كم بدأ لبعض كوحدة وحال الشقين كورن وحي كو عيار دنا مجال الروما جوده التليان يكو عيار دنا لوك تلبعض نحال كلو عيار دنا يواف إشاعة كقادين بركة داود ياش كم بدأ كورونا فيروس كسامين حقن يكو yelna kubadda cagta ee socdaalka guud ee Europe marba hadii dabcan Gunners iyo Benfica labada kulan score imaan lahayd dabcan kooxna aysan helin doonin inay garoonkeeda ku ciyaarto qodobkaas diin ka gudubna waxaan soo qaadan karnaa qodob kale ku aadan daawadayaash qabada kooxda Liverpool marka ay ka go'antay gacantina ku soo dhigan wiilka lagu magacaabo Pedro Goncalves oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon wiilkan Lisbon asiga uu ku cusub yahay hal sano kaliya la jooga oo sanadkii hore markuu ka tagay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa gacanta ku soo dhigan xidigan wuxuu sameeyay hormar ballaaran waxaana u soo gashay xilciyaradkan 15 kulan oo u ciyaara kooxda Lisbon wuxuu ku dhaliyay 14 gool waa ciyaarihan dabcan lambarka 10aad ka ciyaara soo kal labada garbood ka weerar gali karo kooxda Lisbon ciyaarankan waxay dulligtay 3 milyan oo pound Liverpool waxay isku dayday bishii Janaay inay qaataan hadana qorshood waxay u wiciyeen haatan xagaaga nagu soo foole saadarta shabakada caanka Daily Mail waxay daabacayaan Pedro Goncalves wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooda kooxda Liverpool ee doonayaan gacanta inay ku soo dhigan xagaaga nagu soo foole asigoo bedel u noqon kara Gini Wijnaldum oo aan wali contract cusub saxiixin sidoo kale tan loo badan inuu ku biiri doono kooxda Barcelona markuu xilciyaradkan soo idlaa Pedro oo la ilaatan jiray kooxda Lisbon ku idan tan iyo markii Bruno Fernandes uu beddelay ciyaarankan teedanaysan laakiin kooxda Lisbon ma cishan karto marba hadii Liverpool soo dalbadeen sidoo kale qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansanaa dabagal ku ayan ciyaarankan oo haatan dulta la kontani 3 milyan oo pound daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala jira waxaan soo qaadan karnaa in kooxda AC Milan ee doonaysa gacanta inay ku soo dhigan goolayaha lagu magacaabo Anthony Morata ee shabaq u qabta kooxda Roma waxayna ku heli karaan si bilaash ah markuu xilciyaradkan soo idlaado Rossoneri waxa la sheegay dabcan haatan qalqaalo xoogan ugu jira heshiis soo dhacay la sii gaaran goolhay Anthony Morata xagaaga nagu soo foolay si bilaash ku qaataan Roma ma celin karti maadaama qandaraaska gaba uu ku dhow yahay Morata kooxda Roma wuxuu u ciyaaray daawadayaasha qabada 11 kulan dhamaan tartamada kala duwan horena wuxuu u ciyaaray jiray kooxda Parma sida haatan laga saadal tiiba ee daabaceysa kooxda Milan goolayaan waxay siin doonaan daawadayaash qiimaha badan hal sano contract ah sidoo kale tan waxa la siin doonaa ku dhawaad 2 milyan oo euro waa 37 jir daawadayaash qiimaha badan Milan waxay walaac xoogan ka muujinayaan mustaqbalka Gianluca Donnarumma oo aan wali contract cusub saxin inkastoo agaasimaha kooxda Milan Paolo Maldini uu sheegay in Gianluca Donnarumma dhawaan contract cusub qalin ku duugi doona
dhinaca kale sheekooyinka la jiray waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Rafael Varane waxaa ka go'an inuu isaga tago kooxda Real Madrid oo xagaagan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu weydiisto in la iska fasaxo. Varane wuxuu diiday contract cusub oo soo bandhigay maamulka Real Madrid sida haatan shabakada ay daabaceyso. Maantadii horena jaraa'idka caanka ah Marca waxay daabaceen in Real Madrid ciyaareenkan xagaagan ugu soo foolay 20 milyan oo euro ku fasixi doona haddii uu diido qandaraas kordhin. Haddirteed Rafael Varane wakiilkiisu wuxuu ku wargeliyay maamulka Real Madrid ciyaareenkan Faransiiska way aragay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay June 2022 waxayna kooxda Real Madrid ku doonayaan 20 milyan oo euro ilaa iminkan ciyaareenkan waxaa daba galgaara ku hayaan kooxaha Paris Saint Germain iyo Manchester United. Marka waxaa muuqata xagaagan ugu soo foolay kooxda Real Madrid waxay lumin doonaan labada daafac awood badan ee sanadihii ugu dambeeyay kooxdan ka caawiyeen guulo dahab inay gaaraan waxayna kala yihiin Sergio Ramos oo qandaraaskiisa bisha June soo idlaanay iyo Rafael Varane oo dalbada kooxdan iska fasaxdo. Real Madrid dabcan waa cusub oo bilaaban doona kooxda sidaan waxaa qasab ku ah xagaagan ugu soo foolay laba daafac tay wanaagsan gacantina ku soo dhigan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Andy Herrera wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan, sidoo kale tan dhaqaale ahaan macquul ma ahan in kooxda Paris Saint Germain xilli ciyaareedkan ugu soo foolay isla haystaan Neymar Mbembe kooxda ku sugan, sidoo kale lagu soo kordhiyo Lionel Messi. Andy Herrera wuxuu leeyahay dabcan aadan u jeclaan lahaa saddexdan ciyaartoy kooxdan isla joogaan, laakiin wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan. Dhinac walba markii laga eego wuxuu leeyahay dabcan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub kaasi way diideysaa, sidoo kale wuxuu leeyahay saameynta coronaviruska iyo dhaqaale xumada guud ee dunida ka jirta wuxuu leeyahay Andy Herrera shaki weyn ka qabaa Neymar Mbembe iyo dabcan ninka lagu magacaabo Messi inay kooxda Paris Saint Germain kasoo wada muuqdaan xilli ciyaareedkan ugu soo foolay. Daawadayaasha qiimaha badan waxay ognahay kooxda Paris Saint Germain qalqaale xoogan ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn ninka lixda jeer ku guuleysay abaalmarinta Ballon d'Or. Qof kale maahan waa Messi oo qandaraaskiisa kooxda Barcelona gabagaba ku dhow yahay. Sidoo kale Neymar waxaa lagu wadaa dhawaan 4 sano contract qalinkiinu ku duugo, halka dabcan Mbembe lagu qalqaalinayo heshiis cusub inuu saxiixo laba sano kadibna kooxda Real Madrid laga iibiyo. Laakiin Andy Herrera taasi shaki weyn ka qabaa, wuxuuna leeyahay suurtagal ma xagaagan ugu soo foolay saddexdan ciyaartoy inay kooxda Paris Saint Germain kasoo wada muuqdaan. Wuxuuna Isbaanishkan ka hadlay arrin macquul ah, darteed waxaan sugi doonaa xagaagan ugu soo foolay Paris Saint Germain iyo tallaabooyin kala duwan ay qaadi doonaan. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan daawadayaashkan badan garsooraha caanka lagu magacaabo Mike Dean oo bilowgii toddobaadkan cusub gabi ahaanba in laga joojiyo ciyaaraha English Premier League ka qabanaya kadib markii asagii qoyskiisa loogu hanjabay in la dili doono fariimo la soo diray, sidoo kalena taleefan laga wacay. Dhibaatadan dabcan Mike Dean uu xamili waayay, sidoo kaletana wuxuu ku codsaday guddoonka English Premier League inay ka joojiyaan ciyaaraha uu qabanayo. Sidaa darteed daawadayaashkan badan toddobaadka soo socda English Premier League kulamada la ciyaari doona garsooraha lagu magacaabo Mike Dean laguma darin dabcan garsoorayaasha kulamada EPL dhexdhexaadin doonaan. Garsoorahan daawadayaasha qiimaha badan waxaa lagu eedeeyay ama dhalin xoogan lagu soo jeeday casaanka uu sii ciyaaranka jaga u ciyaaray kooxda West Ham United ee lagu magacaabo Thomas Sasic oo uu sii dabcan casaan lama filaan, inkastoo dabcan casaankan haatan guddoonka English Premier League ka laabteen kontii laba jirkan dabcan uu ka niyajabay kubadda cagta markii dabcan loo hanjabay in la dili doono. Sidoo kaletana Mike Dean dad badanaa garab istaageen waxay dhaheen waa in wax laga qabtaa kuwa hanjabeen oo garsoorka dhibaatooyin ku hayaan. Bal markaana soo qaadana qodob kale ku aadan kooxda Barcelona, macalin Koeman wuxuu ku dhawaaqay liiska ciyaartoyda gaareen 20 ciyaartoy ee uu kala hortegi doono kooxda Sevilla kooba dal reys ama finaalihiisa. Daawadayaasha qiimaha badan liiskan waxaa kasoo muuqday ciyaartoyda muhiimka oo ay dabcan qayb ka yihiin Messi iyo Pjanic, laakiin liiskan waxaa laga waayay ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite. Waxaana xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan Barcelona iyo Sevilla in isku aadeen kooba dal reys ama finaalihiisa. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaar doonaa garoonka Sevilla oo arbacada iskoo dhimaan doona ama habeen dambe. Sidaa darteed macalin Koeman wuxuu ku dhawaaqay 20 ciyaartoy, waxaana weli kooxda Barcelona dhaawac kaga maqan ciyaartoyda ka mid ah Gerard Pique, Ronaldo Araujo, Philip Coutinho, Sergio Roberto iyo Ansu Fati, halka ciyaareenka lagu magacaabo Sergio Dest uu soo kabtay kulankan qayb uu ka noqon karo. Daawadayaasha qiimaha badan Merlin Pjanic isagana waxaa la sheegay kulankan qayb uu ka noqon karaa, laakiin weeraryahanka Danishka Martin Braithwaite ciyaarta ma ciyaari karo. Xiddigaha guud ee Barcelona kulankan u matalaan waxaa qayb ka Ter Stegen, Sergio Griezmann, Messi, Ousmane Dembélé, Roque Bitch, goolhayaha lagu magacaabo Neto, Clement Lenglet, Pedri, Trincao, Jordi Alba, Matheus De Jong, Umtiti, Junior Firpo, Inaki, ninka lagu magacaabo Minguiza, Ilaxi, Collado, ciyaareenka lagu magacaabo Conrad. Nasiib aan u rajaynayna kooxda Barcelona kulan adag sugay maadaama Sevilla ay boqon doonto lugta koowaad ee semifinaalaha Copa del Rey. Marka aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ka hadlay ninka lagu magacaabo Thiago Silva wuxuu weerar xoogan ku qaaday maamulka Paris Saint-Germain, wuxuu sheegay xushmad inaysan aqoonin sidoo kale ciyaareenkan uu ka xun yahay qaabkii uu dhaqmeen kooxda Faransiiska maadaama sanado badan dabcan u soo qaadiminay qaybna uu ka yahay ciyaartoydii taariikh ahaan Paris Saint-Germain bilaabeen guulaha dabcan xilligan casriga ee bartanka ka jiraan. Thiago Silva wuxuu leeyahay waxaan ka shalaynaa waqtigii aan ku qaatay kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kale ciyaareenkan wuxuu sheegay haatan aad iyo aad ugu faraxsan waqtiga fiican ku qaadanay kooxda Chelsea. Sidoo kale Thiago Silva wuxuu sheegay dhawaan inuu contract cusub kooxda Chelsea u saxiixi doono. Ciyaareenkan wuxuu sheegay Chelsea inay tahay kooxda qaanaysa loo sharfay ciyaartoyda way aragga ah. Thiago Silva haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda tiirku ee kooxda Chelsea, sidoo kale tan wuxuu ku faraxsan yahay macallinkiisa Thomas Tuchel ee Paris Saint-Germain waqti fiican ku wada qaateen in haatan kooxda Chelsea uu joogo. Thiago Silva wuxuu ku booriyay ciyaartoyda Chelsea inay garab istaagaan ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, wuxuuna aaminsan yahay ciyaareenkan Brazil
ciyaaryahan ka macalinka Jarmalka inuu kooxda Chelsea dabcan guulo dahab iyo gaarsiin karo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Silva jug ayaa soo gaatay dhaawac dhanka muruqa, laakiin wuxuu rajaynayaa todobaadkan ugu soo fool qayb inuu ka noqdo kulamada English Premier League action-kiisa kooxda Chelsea ciyaar doonto. Marka Silva wuxuu ku faraxsan yahay waqtiga fiican uu Chelsea ku qaadanayo iyo maamuska sharaf uu ku heesto, sidoo kalena wuxuu ka shalaynayaa qaabkii Paris Saint-Germain ku soo fasaxeen asagoo sanado badan dabcan u qaadimeenay. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay qodob ku aadan tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, maamulka United waxay u sheegeen contract cusub in la siiyo inay kaga xirantahay marka xilli ciyaareedkan soo ilaado waxa uu qabsaday shaqo ahaan. Waxaa laga rabaa Ole dabcan koob inuu qaado, sidoo kalena waxaa laga rabaa kooxda Manchester United daawadayaasha ama top 4 inay ku dhameystaan. Haatan United kaalinta labaad ee Premier League kaga jiraan waxay weli baaq ku yihiin tartamada FA Cup-ka iyo sokol tartanka loo yaqaan UEFA Europa League. Saa darteed Ole Gunnar Solskjaer si loo sii laba sano contract ah sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso, macalinkan waa inuu dabcan kooxda Manchester United koob u qaadaa. Waxa fiicanna miiska uu la imaada marka xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ole haatan qandaraaskiisu waxaa kaga harsan 16 bilood daawadayaasha qiimaha badan, wuxuuna dabcan ilaa iminka Manchester United ka qabtay shaqo fiican, balse macalinkan waxaa lagu dhaliilay in 4 koob oo kala duwan kooxda Manchester United semifinal ay ku hartay. Haatan waxaa laga rabaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado kooxda koob inuu u qaado haddii dabcan contract cusub la siinayo. Guud ahaan barnaamijkeena wararka ugu dambeeya idin kula wadaagay, intaas aan ku soo ilaanayaa. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, dinaalkayga subscribe saar, like iyo share comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.